8 Janaayo ayaa loo doortay madaxweynaha dowladda Puntland 2019 sameeyay kuxigeenkiisa Axmed Karaash. Go'aanada uu soo saarayna waa go'aano muhiima oo loo baahnaa oo sharciga waafaqsanaa oo maamul wanaaga ku toosan dadkuna mahadiyad u bahiba. Sidoodaba qofka mas-uulka ah xil kasta ahaayo marka uu xafiiska ku cusub yahay lixda bilood oo hore inuu wax kala bedbedelo oo muxuu ahaaye tallaabooyin adag uu qaato loo baahna maxaa yeelay dadkii uu xukumayay meel kala baranba isana wasiir baad meel ka tahay shaqaalaha waa is kala barataa qofka shaqadiisa ow gornimadiisa dagaalkiisa waacadnimadiisa inaad baratid weyn markaa kadib baad lix bilood kadib markaad kala baratid baad tallaabooyin saxa qaadi kartaa marka sidoo kaleeto xilka uu kaa dhammaado oo ninkii ku bedeli lahaa sugaysa waaf ku bedelaya wiil goobta soo noqda ad sugaysidna inaad meesha ku galgalatid oo qofka kuu iman doona qofka ku bedeli doona habasha lagu abuurtay looga baxna oo last minute daqiiqada ugu dambeysa wax kala shashalaya waala dinacsi hebel meel baan ka bedelaya ala xilkaasaan u dhiibay waxaa kuuma taalla adiga xilka markuu kaasii dhammaanayo waxa weeye waxba ma qaadi ka dhig tallaaba ah marka haddii uu ka xayiray wasiiradii oo uu yiri waxba muxuu ahay ma kala bedelaysa dhaan waxba maaha mataqaana isbedelama samayn ka dhaan heshiisi ma geli ka dhaan sax buu ku yahay boqolkiiba boqol waxa kaleeto oo uu sax ku yahay ummadda tani waa una qabatay islay dhibaato badan baa taagnayd xagga ascaarta dadkii waxba waa goosan kari waa runtii waxa weeye doolarkan sabaynaya waana keenaya oo shilin soomaaliga waxba u guli waayay saas daraaddeed inuu yidhaahdo lacag cusub lama daabici karo aad iyo aad bay munaasib ahayd waxayna taasi keentay inuu doolarkii hoos u dhaco oo shilin soomaaligii uu mataqaanaa yani runtii meeshii 35 lagu sarifayay uu noqdo 29 uu maray aad iyo aad bay munaasib u tahay marka arrinta haddaad weydiisay waxweyn ku saxan yahay weliba waa uu ku maasay waa gartay marka maxaa is leedahay marka waxyaabaha hadda ugu waaweyn ee madaxweynaha horyaala inuu wax ka qabto marka laga tago go'aanada hadda ka soo baxay tallaabooyinka horyaala oo la sugayo in uu qaado maxaa ka mid ah madaxweynuhu markii uu gelayay qoladaha doorashada uu ku jiray alkudhega uu samaystay oo meesha ku hawlgelaya waxay ahayd tayeyn iyo jiifsi oo macnaheedu yahay tayeyn hay-adaha hadda jira labaduna qabnaa 20 sano jirsada laakiin hay-adaheena qaar badan baa caata ah weyd ah muxuu ahaayee sidii loo baahnaa 20 sano ahaan anu kobcad moodo inay xoogaa halkaas heer kasii sarreeya joogaan loo baahnaa saas daraaddeed kuwaas waa la tayeynayaa waa la xoojinayaa awooda waa la siyaadinayaa waxqabadkooda la wacaynayaa dad fiican baa loo xulayaa waa sidaas tayeyntu dhinaca kale jigsigu waxa weeye meelaha dadka haddii mootaad mas-uul tahay waa inaad horseed samaynaa waa inaad aragti dheer leedahay aragti waxyaabaha la isanaya waxaa ka mid ah baaba muddada masalan badan oo dhallinyaradeena u badan oo jaamacada kasoo wada baxay oo dugsiga soo dhamaystay oo suuqa jooga oo qaarkood tahriib intay aadaan mataqaana yacni ay ku dhammaadeen badihii ama saxaradii waxa weeye in kuwaa shaqo sidee loogu abuuri lahaa waana waxa garan madaxweynu waxyaalaha ku fakaraya ka mid tahay oo warshada la sameeyo in ganacsigii la ballaariyo la dhiirigeliyo asal ganacsato weyn oo weliba hirgala ayuu ah madaxweyneed oo dhaqaale aad buu ka fiican yahay marka waxa weeye dhinacaas masalan oo kale oo waxyaalaha lagama maarmaanka ah waxyaalaha kaleeto oo loo baahaya waxa weeye in lala dagaalamo musuqmaasuqa adduunkana meelo badan buu ku jiraa laakiin inaga soomaaliya waxaanu nahay meesha ugu liidata baynu kaga jiraa meesha u hooseysa ayaynu ku jiraa musuqmaasuqa markii la helo marka la dagaalanka musuqmaasuqu waa qodob kale oo weyn oo laga sugayo madaxweyneheena cusub oo mudane saciid cabdulaahi beeni iyo ku-xigeenkiisa mudane axmed cilmi cusmaan karaash waxaan ilaahay uga baryayaa inuu wada ku guuleeyo waxa kaleeto oo loo baahan yahay ciidamadoona in laga daayo ciidamo beereedka ciidanka heblaayo in laga daayo oo ciidan daran oo Puntland leedahay oo isku dhafan oo xidigtii loo
leeyahay dhaqaalaha kan baabaayo burburay in muxuu soo qabo ayay ugu baahan tahay waa badan yahay arrimaha horyaala laakiinse waxaa muxuu ahaayay hadda la wadaa ballanqaabadii caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la wadaa hadde oo insha allahu dhawaan la soo doonta waa gartamar wuxuu ku hawlan yahay oo kale arrimaha sugaya ka mid ah inuu xulo dadkii la shaqayn lahaa wasiiro karti leh waayaaragnimo leh daacadnimadooda la hubsaday bulshada sulxad ku leh buu xulanayaa dadkaasaa mataqaana hawshii moogtee la qabanaya ilaa qofkani wuxuu qabtee hawshaas marka waxyaalahaas oo kalaa ka mid ah ayaalaha madaxweynaha.